السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معانت لكم عن قلوة داقية قابك اي وهلان يوتيوبر دا صوماليا دون وجيغو دا سوقود بنين قابك اي وهلان فيديوهاش فري فوتيج كاه سيدا اي وهلان سيدا اوكتيم يوتيوبر بدن صوماليا اي اجر وان سوقود بنين وجيغو دا انسو بندين لكن مقالة عط سوكر سارين سوقدي يوتيوب شانل كود ومقالة بلاكو برايتا مارك مقالة داس حالكي كهلان website diya laga helo saddex kamid ah maanta in la wadaagaya iyo ko free ah wax lacag aan laga qaadin maanta in la wadaagaya markii intan muqaalku gudagelin channelka subscribe sar ambalelkan furt sayn soo gaaran muqaal halkan soo gelin video gana like sar muqaalka gudagelin website ka ugu fiican on wore waxa la yiraahdaa Pixabay Pixabay waxaad soo kicinaysaa Googlekaad Pixabay ku qoreysaa markaa ku qorto website ku horeeya galeysaa halkan qaybta muuqaalaha aad ka hadli rabto wuxuu ku saabsan yahay hadduu yahay hadduu ku saabsan yahay xayawaamaha hadduu ku saabsan yahay geeda hadduu ku saabsan yahay nini hadduu ku saabsan yahay badda wuxuu ku saabsan yahay halkan ku qoreysaa had for example waxaan ku qoreynaa animals waxaan ku qoreynaa marka wixii u baahan tahay halkan ka doorneysa da u baahan tahay sawir images iyo photos aku dhufaneysa hada u baahan tahay sound effect waxa waa xawayaamaha codkooda sound effect aanu heli karta marka videos aan diraadinina videos aku dhufaneyna ga videos ku dhufto sacha leedahay marka muqaalana ku soo baxay muqaalada arkaysan muqaalkan ku dhufto halkan kor waxa isoo fulays free download مقالة فري كلي فري داونلود أكرر وغير وهذا سوى ديكرتا مقالة قاعدة مقان قول افته وحلقة باهية لعك لكن مقالة فري آيها بدان سيدا أركايسان كوان كلي وفري حتى 4K فري وهاي سيدا أركايسان ماك سيدا يبا كل سوى ديكيسا أي بديني وعن كل فري وهاي ماك سيدا يبا كل سوى ديكيسا مرك هل مقال كميدان تابان ايا فري داونلود اكا كل فنيسا hoos download ay ku qoran tahay ku dhufanaysaa marka halkan details ay ku dhufanaysaa muuqaalkaada mu si toos ugu soo degayaa waa arkaysan waa idan tusinayaa mu ku soo gala galleriga idan tusinayaa waa soo galay halkan ma videos aan ku dhufanayaa halkan muuqaalkan soo download gareynayaa marka sidaas ay website go reeba kaasa sidaas loo isticmaala marka website ka labaad aan galeena website ka labaad waxa la yiraahdaa Videvo Google ga yimaaneysa sidaad Videvo ay ku qoreysaa Videvo marka website ka horeeya doorneysa ka doorato sidaadan u isticmaaliini ay hadana kan u qoreysa marka hadu waxaan fiirineynaa keynta ayaan fiirineynaa keynta plants aan fiirineyna plants aku dhufaneysa marka halkan search ka aku dhufaneysa marka search marka waa kuwana muuqaal video marka kan iyo Pixabay waxay ku kala duwan kan wuxuu ku tusinayaa free halkan free aku qoran sida arkaysan marka muuqaalahan kala lacag laga baahin laakiin muuqaal free ga ayaa badan website ya kulli marka kuwan kulli free waaye sida arkaysan free marka muuqaal kamid ah ayaa la soo digaysa muqaal kamid ah si loo dijiyay tusinaya sida hadda leh Pixabay iyo asagu waa isku mid leh waxay ku kala duwan yihiin marka halkan free download ay ku qoran tahay green ga ayaa taabanaysa marka uu ku soo degaya muqaalka sida arkaysan uu ku soo galaya website ka saddexaad waxa la yiraahdaa Pixels marka Pixels aad qoreysaa Google website uu horeeya taabanaysa marka halkan ayaa ku qoreysaa waxa u baahan tahay using laptops sacha leedahay photos ayaa saaran marka halkan videos ku dhufanaysa marka kuwan ayiko videos free ah kulli halkan ku dhufanaysa free download ka ku dhufanaysa sidii website di kala amal waaye laakiinse website ku ugu fiican waxa waaye Pixabay kii u horeeyay first kiyan idan tusinay Pixabay la dhahay ayaa ugu fiican website ku ugu fiican waa kaas oo muuqaal laga helo
marka muqaalka ma idaan anfacay aan jeclahay, haduu muqaalka idaan anfacay subscribe ta inaga hilmaamina, subscribe ta dhiirigelinayno tahay, marka muqaalkana like saara, insha Allah khayr aan rajaynayaa intaan kulmi doono muqaalka xiga. Channelka muqaalo badan oo idaan anfaca ku jiro, marka waa daawan kartaan insha Allah. Waa idaan jeclahay saaxiibtiida.